waxaan u gudbaynaa bal sheekooyinka kale ee barnaamijka aan idinku hayno. Waxaana soo qabanaynaa dhinacaas iyo waddanka Maraykanka iyo Iran culays ayaa kala haysta. Barta Twitter-ka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu soo dhigay qoraal. Qoraalkaasi amar waxa uu siinayaa ciidamada waddankiisa, wuxuuna amar ku siinayaa Iran in wax la yeelay. Haddaba sheeka arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump ayaa waxa uu sheegay ama uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in uu amray ciidamada badda Maraykanka in ay toogtaan oo ay burburiyaan doomaha hubaysan ee Iran, kuwaasi oo uu sheegay inay arbushaad ku sameynayaan maraakiibta waddanka Maraykanka ee halkaasi maraya. Waxaan ku amrayaa ciidamada badda Maraykanka in ay toogtaan oo ay burburiyaan dhammaan doomaha hubaysan ee Iran haddii ay arbushaan maraakiibteena ku sugan badda ama ay ku sameeyaan qashqashaad iyo dhibaateyn. Waxaa hadalkaasi yiri madaxweynaha Maraykanka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon-ka ayaa waxay iyaguna sheegeen in hadalka madaxweyne Trump looga jeedo digniin loo dirayo Tehran, hase yeeshee ay militariga Maraykanku sii wadi doonaan in ay u hoggaansamaan xuquuqdooda isdifaacidda ah ee hadda ka horba sii jirtay intii ay ka bedelmayso ama uu xaalku iska bedelayo, waxayna sheegeen in ay ammaankooda ilaalinayaan. Madaxweynaha waxa uu digniin muhiim ah u jeediyey Iraniyiinta, waxa uu adkeeyeyna oo uu weliba si wanaagsan ula hadlay in Iran aysan ku soo xadgudbin maraakiibteena. Maraakiibtaasi xuquuq ayay leeyihiin, waxaanana samayn doonaa xuquuqda isdifaac ee maraakiibtaasi ay leedahay. Waxaa sidaasi yiri ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga Maraykanka David Ruggles oo wariyaasha kula hadlayay Pentagon-ka waddanka Maraykanka, isaga oona sheegay inay sii wadi doonaan arrinta la xiriirta isdifaacidooda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Kadib qoraalkaasi ka soo baxay, Trump afhayeen u hadlay ciidamada Iran ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay diiradda saaraan sidii ay militarigooda uga badbaadin lahaayeen cudurka coronavirus. Maanta intii dadka kaleeto la dayn lahaa ama la daandaansan lahaa ama la maagi lahaa cidan waxba ku haynin, Maraykanka waa in ay dalkooda oo dhan isugu geeyaan ama xoog wax kasta leeyihiin iyo gudaha waddankooda iyo taagtooda dhan in ay badbaadiyaan kuwa ka midka ciidamadooda ee uu ku dhacay coronavirus, waxaa yidhi mid ka mid ah afhayeenada oo u hadlay Iran oo la yidhaahdo Sharekaji oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee ISNA ee waddankaasi Iran laga leeyahay. Hadallada Trump ee uu sheegay ayaa waxa ay yimaadeen toddobaad uun kadib markii 11 ka mid ah doomaha ciidamada kacdoonka Islaamiga ee waddanka Iran ay ku soo dhowaadeen maraakiibta Maraykanka. Ilaalada gacanka Islaamiga ayaa waxay xaqiijiyeen waa ilaalada gacanka Islaamiga ayaa waxay xaqiijiyeen maalintii Axad ah in toddobaadkii tagay ay iska hor imaad xasaasi ah ay u dhaxmaray badda Khaliijka kula yeesheen maraakiib Maraykanka, waxaana ayaga oo aan cadeymo soo bandhigin ay sheegeen in Maraykanka ay bilaabeen dhacdadaasi ama dagaalka ay iyagu ka dambeeyeen. Ilaalada kacaanka Maraykanka waxay wacad ku maray waddanka Iran aan iraahde waxay wacad ku marayaan inay iska difaaci doonaan ciidamada Maraykanka iyo weliba dagaalka ay kula jiraan. Waxayna sheegeen xilligan inuusan xilli dagaal ahayn, balse waxay leeyihiin cid kasta oo annaga nagu soo xadgudubta oo soo gasha waddankanaga doontana in ay daandaansi iyo khalkhalgelin ku samayso, annaguna gacan ayaan ka geysan doonaa oo waan iska dhicin doonaa. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda COVID-19 labada dal ee Iran iyo Maraykan labaduba ay la daala dhacayaan, sidoo kaletana ay socotay hanjabaado kala duwan ama hadallo ay hawada isu marinayeen tan iyo intuu xanuunkan COVID-19 ee dunida ka jiray. Mid kastana midka kaleeto uu hanjabaad iyo eedayn iyo hadallo xanaf leh uu hawada u marinayay.
wadamada Iran iyo Mareykan ayaa xaaladoodu muddo ay soo taagnayd inkasta oo xaalku sii xumaaday kadib dilkii Qasim Suleymaani wixii ka dambeeyayna duqeymo iyo waliba hadallo kulkulul iyo madaxweynaha Mareykanka oo ka baxay heshiiskii hore 2015kii loola galay Iran isaguna gabi ahaanba isaga baxay taasi inkasta oo midowga Yurub ayna ka bixin laakiin Mareykanku ka baxay taasina Iran waa ay ka xumaatay xaaladana waa ay sii murgisay waya Cabdi Axmed soo dhawow shalayto waxaan halkan ku haynay Mareykan oo Turki laga kari layahay oo hubka ruusha gadanin le waxaan halkan ku haynay Mareykan oo xanuunka ninkii Kim Jong Un ku faraxsan waxaad moodaa xanuunkan COVID-19 inkastoo Iran iyo Mareykan horey ay uga dhaxaysay xiisadi haddana wadamada dunida wax badan ayuu ka bedeli doonaa dagaalka Iran iyo Mareykan talow waji noocee ayuu yeelan doonaa ilaa hadda taagan weli aan wax jaanis lahayn labada wadan midba hadalba hadal ka daran yahay hawada isu marnay horta waxaan muujiyay taariikhda eeda isdhigtaa dib hadii aan waxa uu noqono Suleimani markii la dilay Trump saldhig uu ku lahaa Baqdaad ayaa gantaala la dhacay farna muusan dhaqaajinin soo agartay ma haddirtan coronavirus ayaa maaragtay moodaa in Mareykanka uu dharbaxa aad iyo aad u weyn u geystay xilli maaragtay sanad doorasho ayaa lagu jiraa 8 November ayaa waxaa la filayaa in maaragtay doorashada Mareykanka ay dhacdo sidoo kale waxaad moodaa maaragtay dadka siyaasadda indha-indheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin haddirtan Trump wuxuu daransan yahay in shacabka Mareykanka dhigahooda ayaa waxaa ka batay coronavirus iyo geeridii dadka iyo dhibka dadka marka xageen bal wax u bedelaa socod garse maaha hadda Iran dandaanso oo maaragtay sidoo kale Turkiga maaragtay wax ka sheeg laakiin kolay mas-uuliyiinta Iran sida u hadleen waxaad moodaa maaragtay si maaragtay miisaan le weeyaan war dhageyso xilli maaragtay la isdandaansado xilli maaragtay dagaal laga hadlo ama laga sheekeeyo lama joogo horta shacabkaaga iyo ciidankaaga ayaa waxaa laga rabaa inaad ka badbaadisid cudurkan coronavirus okay militariga Mareykanka runtii waxaad moodaa inta badan xogtooda waa xog classified ah sir weeyaan laakiin waxaa jira maaragtay warar soo baxayo in ciidamo badan Mareykanka oo maaragtay kuwa badda oo ku sugan maaragtay ama ku jiro maraakiibta waaweyn oo cudurkan maaragtay u haleelay soo agartay ma marka haddii aad fiirisid culayska haysto Donald Trump markii loo fiiriyo cudurkan coronavirus Shiine laba bilood ka hor hal qof oo cudurkan u dhintay gudaha Mareykanka ma jirin 7 usbuuc ka horna geerida 11 kaliya un bay ahayd 6 usbuuc ka hor 38 bay ahayd hal bil ka hor maaragtay 938 bay noqotay 3 toddobaad ka hor 4780 3 usbuuc ka hor 2 usbuuc ka horna kadibna 14817 usbuuci aan soo dhaafnay 3844 haata geerida ayaa waxay taagan tahay 4609 xukuumadda Trump dhibaatada haysato waxaad moodaa mid aan caadi ahayn marka waxaa laga yaabaa wuxuu raadinayaa meel uu ka neefsado ama uu dadka ka neefiyo oo xagaa israhadaan alla ilaaha ileen adduunka kaliya kuma koobno coronavirus wayahay Iran marka aan fiirino waxaa jirtay horey inuu Pompeo wasiirka arrimaha dibadda maxaa arrimaha dibadda Mareykanka uu ku sheegay waxaad qarsanaysaan COVID-19 waddankiina wuu haligay dhibaatadun intaa way ka badan tahay toddobaadyo ka hor bay ahayd markaas Mareykanka inta uusan xanuunkani uu ku bilaabanayay bay ahayd ruuxaani baa u jawaabay oo wuxuu yiri adi wax ku yaala ma aha gudaha Mareykanka lagama rabo gudaha waddanka Iranna waxba annaga kaama weydiinayna adiga haddana waxaa soo baxday mar kaleeto Mareykan Trump baa maagay Iran oo waxa uu sheegay in ay gargaar iyo wax la mid ah u fidin lahaayeen laakiin Iran aysan diyaar u ahayn weliba ay dadka iska fasaxaan xanuunkiina aysan xakameynin
ودن كهجة أتلي وكو يرهدنا إن نك إن وزير كريم هدي بده إيران أو أش أو الله هذا يسقونا وربعين تو واقف عليه تاني أنتوا حنون كان السعودي سج جواب كلا دوان أو رنعية ده عمل بده وزير كريم هدي بده أما مدحونا ترام يا كإيران بس عطي إيران يوم رايكنا حيصد مدة سو تاجنيد بع ولي كده احتاج حد مركز أنفيرينو مركز لجره يبو ترام إن وسلي يهيب السياسة كلاته ضد كجهة أو كل بكل ما ملحظة قبل هذا وكل جديدنا يو مر وإيران كل جديدنا يو مر كيم جونو بكتورة يا مر سياسة وكم أولين يضد كشعب كها حدنا وحال السويدين يا مر يمكن يهدي ترام وطلابه نمن كاسك قاضي إيرانيين تا حد عكر ولا يكلي أن أرين هالسويان أديو أد أي هالس أطهي إن هذا aan hadii ay dhacdoona waxaad moodaa maaragtay in ay inay wajiga kale yelan doonto aan masiibo weyn meesha ka dhalan doono aan waay xilli maaragtay oo hadana Mareykanka la tacaalay cudurkan maaragtay coronavirus ma dhahayno Iran sidoo kale dharbax weyn buu geystay laakiin waxaad moodaa maalmahan ugu dambeeyay in maaragtay xitaa tirada maaragtay dadka cudurka uu ku dhacaayo ama geerida inay aad iyo aad u sii yaraanayso hadii aad xusatid Iran talaabooyin aad maaragtay u culus ay qaadatay markii loo fiiriyo sidii loo xakameyn lahaa cudurkani markii uu horeeyay ugu yaraan 1600 oo maxaabiis ay siidaysay hadana 100,000 ay siidaysay waxaan u maleynayaa waa wadanka ugu horeeyay aan san u arkay maxaabiis fasaxdo iyo sidoo kale garoomaha ciyaaraha maaragtay ay u bedeshay isbitaal oo dadka maaragtay aan lagu aan la isugu yimaado oo dadka maaragtay lagu daaweeyo horta mid ayaa xusid mudan waxa weeyaan way adag tahay Donald Trump inuu talaabad dagaal qaado isagoo Congresska Mareykanka uusan u fasaxin haddartan waxaad moodaa maaragtay dhibaatada haysato ayaa waxay tahay shidaalkiisi ayaa wuxuu noqday salaasabeesteen oo maaragtay cid wax ku faleeyso ama cid u baahanba malaha aan sawaxiliga wuxuu kuma aha aan sheene mufamaji haachi ku tapatapa yaani maaragtay qof dad qaada xumba cuska un baa laga wada ku marka malaga yaaba xumbadaas inuu si cuskanaayo xilli uu hadana maaragtay ku sii siqaayo doorasho oo maaragtay sidii uu kursigiisa u difaaci lahaa iyo xilli aad moodid shacabka Mareykanka intooda badan ay ku eedeynayeen warninka dhaqaalaheena dudumiye adigaad waa ninkan waayo haduu dhageysan lahaa maaragtay talada dhakhaatiirta haduu dhageysan lahaa maaragtay aan digniinta WHO ay soo bixisay haduu maaragtay xitaa sirdoonka wadankiisa uu si fiican maaragtay u dhageysan lahaa cudurkan aafadiisa intan muusan gaarsin yani intan muusan soo gaari lahayn wayahay waxa xusid mudan Mareykan inuu wali u maarala yahay qaabkii uu dadkiisa shacabka ugu soo celin lahaa shaqooyinka xaaladana uu dib u soo celin lahaa balse Iran waxay ku guuleysatay in ay qaar ka mid ah wadankeeda dib u furto marka laga reebo goobaha la isugu yimaado maqaayadaha jiimka meelaha lagu ciyaaro garoomada ciyaaraha iyo meelaha isumaatinada waaweyn marka laga reebo in ay wadankii dib u furtay sheegeen inay si tartiib tartiib ah ay dib ugu furan doonaan wadankooda inkastoo oo wali kiisaska COVID-19 wadankaasi laga soo tabinayo dhimashana ay wali jirto.